بسم الله الرحمن الرحيم هلكن ونحر كو واحد كو سو دواتان حقوقي وربحنا نادين هينو وعيبه دا ودونتان برنامج وريد كنا ندي كو غاينو حكميدا علبان عصوب كو سو بخاي دورشه كدعداي مغالدا بلد وين حرونتو غوبل كيران وعدي سو غدبن دونا حلبانكاسي يا مغعيسا يا كرسيغو كو سو بخاي وعيبه كلا دا ودونتان برنامج وريد كنا ندي كو غاينو دا ودا وحان كميد نكون دونا وان كو امنني وانا اقيانتي مدحوينه هره مامول كيرشبيله علي عبد الله عصب او كشيكيي بلن اي اسغا يا فرماجو ودا سميستن وانا دي سو غدبن دونا خوغو اريما كو غدامن يو وخا اي تاهي قيانادا او علي عبد الله عصب لا كلا كلمي مدحوينه محمد عبد الله فرماجو قودوبدا سايا فاقيدي دونا halkana aan ku falanqeyn doonaa isoo dhawaad oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran sidoo kale waxaad lay gareysaa sheer gareysaa aaraadadan aad ka dhiibata xogaha iyo dhacdooyinka aan idin soo gudbino iyo si lamid ah muqaal kanba adigoo markaas lay gareynaya sidoo kale na sheer gareynaya inta aanan guda galinba soo dhawow daawada marka la ramadaan mubaarak waxaan ku bilaabaynaa waad qiyaantay waan ku aaminay farmaajo iyo cusubli waayeed bishii ramadaan ee 2017kii markaanu xafiiskaaga ku yeelanay shir socday qiyaastii 2 saacadood ayaa lagu bilaabay hadal oo markaasii qoray madaxweynihii hore maamulka shabeelle Cali Cabdullaahi Cusub loo ka sheekay balana isaga iyo farmaajo wada sameysteen taasoo ku dhamaatay qiyaano in xilka si sharci darro ah looga tuuro Cusubble wada hadal dheer kadibna waxaan wada hadalkeenii ku soo gunaanudnay in la is aamino inta kuma aadan ekaan ee waxaad jaleecday kitaab quraan oo miiska ku dul saarnaa waad istaagtay waxaadna tiri kitaabka Allaah ayaan isku aaminaynaa waxaad waliba soo jeedisay inaan annagoo isa salaameyna aan kitaabkana gacanta kale saarno waxaan labadeenaba ku dhaaranay inaan iskaalmaysano siyaasadda mid ka ahaano inaan kugu garab istaago arimaha guud ee dalka adigana aad iga saacidid horumarinta deegaanka dhaarta kadib waxaad English ku tiri I watch your pack you are watch my pack anigana waxaan kugu jawaabay waa balan afka markii la furay waxaan u safray balad weyn waxaan ku sugnaa 20 maalmood markaan ku soo laabtay Muqdisho waxaan ku sheegay in ay jawhar ka jirto shaqaaqo laga abaabulay Muqdisho rag ugu dhowna ay hormuud ka yihiin maalintan qorsheeyay inaan jawhar tagno aniga iyo tira isugu jira xilibaano iyo wasiiro ayay jawhar ka soo yeertay inuu baarlamaanka Hilshabeelle kalsoonida iga laabtay taasoo ay ummada oo idil marqaati ka tahay inay san jirin waxaan gaaray jawhar waxaan ka sii daray fowdadii ay markaasii muhandisiinteeda ku sugnayeen Villa Somalia 8:40 saac kadib ayaa toos ii soo wacday waxaad iga dalbatay inaan ku imaado warkaagana wuxuu ahaa ii kaalay arintan waa dhameynaynaa mar labaad ayaa aaminay warkaaga waana ku imid hase ahaatee waxaan kaala kulmay fajici adduunka waxaad qirtay waxa jawhar ka dhacay inaysan sharciga waafaqsaneen waxaadna ii raacisay waxaan ogaaday koox ila shaqeysa inay arinkan abaabuleen kadisna ay kugu noqotay waxaan ku soo jeediyay maadaama aad tahay madaxweynaha dalka waajibna ka saaran yahay ilaalinta dastuurka inaad cadeyso waxa jawhar laga sameeyay inaysan waafaqsaneen dastuurka waa diiday inaad talaabta qaado waana halka aan sidoo kale ku xaqiiqsaday inaad dulmiga wax ka ogeed raalina ka ahayd kooxdu ay dulmisay adaa ka haray mid mid ayayna daaqad uga baxeen adigana waad iqiyaantay kitaab ayaad gacanta ii gelisay waxaad ka baxday balantii aad ila gelisay kuma aanan cafin kumana cafin doono waa bil ramadaan waan soomanahay waa weynsa qabaa kitaabka alle ee aad ku dhaaratay ayaa horteeda yaalla adoon ilaahay baanahay xaq ayaadna iga gashay waxaan ilaahay ka baryaa inuu ummadan ku hor dhaafiyo ilaahu farmaajo waa idulmiyay sida uu dad badan oo kaleba u dulmiyay kitaabkaaga ayuu igu qiyaamay
sida uu dad badan ugu qiyaamay. Ilaahu farmaajo ummadda hor dhaafi. Ilaahu islaamnimadeeda hadday wax ka jiraan, iga aqbal baryadeeda oo farmaajaha ku soo celin talada iyo xukunka dalka. Ilaahu adaa mujiibu dacwaad ah, ee iga aqbal dacwadeeda, yaa Rab. Madaxweyne hore Cali Cabdillaahi Cusub leh, madaxweynihii hore Hirshabeelle, ayaa qoraalkaasi qoray oo aragtidiisa iyo xogta ku gadaamanba isaga ka sheekeeyey wixii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo Cali Cabdillaahi Cusub leh, madaxweynihii Hirshabeelle ee xilligaasi ahaa, isagoo ka sheekeeyey xilligii maamulka Hirshabeelle uu madaxweynaha u ahaa in markaasi ballan ay isaga iyo Farmaajo wada samaysteen, taasi oo ku dhammaatay qiyaano iyo in xilka si sharci daraa looga tuuro Cali Cabdillaahi Cusub leh, kaas oo inta badan markaasi bogiisa Facebook ku soo daabaca xogo iyo markaasi dacdooyin ku gadaaman markaasi wixii uu kala kulmay siyaasadda. Si kasta oo xaaladu noqoto, daawade saaxiib, waxaa aad markaasi u sii jiitamay qoraalkaas iyadoo dadyow kala duwan ay falin culin dowra ka sameeyaan, isagoo markaasi bogiisa Facebook-ga ku soo daabacay qoraalkaasi uu kaga hadlayay markaasi qiyaanadii uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo uu markaasi bidhaaminayay oo uu sheegayay in markaasi lagu dulmiyey kitaabka Qur-aanka oo uu aaminay dhaarta madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku sameeyey, kadibna markaasi lagaga hormaray in mooshino iyo xilka qaadisyo iyo fowdad siyaasadeed lagaga abuuray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Si kasta oo xaaladu noqoto, Cali Cabdillaahi Cusub leh waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee u yeelato maamulka Hirshabeelle. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii markaasi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ee xilka ay ka tuureen, iyadoo waare oo yimid jid kadibna iyadana waarana xilka laga tuuray. Inkastoo Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo jooga markan isagu uu ku dhow yahay siyaasadda Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu kuunyar socod ka yahay arrimaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, oo inta badan tallaabooyinkooda markaasi uusan wada qaadan. Si kasta oo xaaladu noqoto, doorasho xildhibaan ogolaa shacabka ayaa ka dhacday Baladweyne, waxaana ku soo baxay xildhibaan cusub. Waxaa magaalada Baladweyne ka dhacday doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay hob eber 39, waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah, Cali Xaaji Aadan Abuukar iyo Aamina Xaaji Bile Cali, iyadoo musharaxiintii badnaa ee kursigan laga reebay tartanka. Natiijada hordhaca ah waxaa ku guuleystay Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar oo helay 86 cod, halka musharaxii Aamina Xaaji Bile Cali ay heshay 13 cod, waxaana halaabay 2 cod. Waxaa Baladweyne ku soo gabagababay dhammaan kuraastii taalay marka laga reebay hal kursi oo ay ku fadhiday una sharaxneed Aamina Maxamed Cabdi, Allaha u naxariistay, oo lagu dilay qarax ka dhacay magaaladaasi Baladweyne, kolkaasi oo ay markaasi ku geeriyootay qarax ismidaamin ahaa oo xubno beesha caalamka ah iyo mucaaridku ay markaasi sheegeen inuu ahaa mid siyaasadeysan, si weynna ay kaga gelgisheen, kagana caroodeen, kagana naxeen Soomaalida badankooda amaba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo aad uga murugooday dhibta gaadhay xildhibaanad Aamina oo ahayd xildhibaanadii cadaaladda, gabadhii cadaaladda, maamadii cadaaladda, oo inta badan ahayd mid cadaalad u daydayaysay Igraan Tahliil Faarax, Injineer Yariiso iyo xubno kale oo dhowr ah, iyadoo kol sii dambeysana uu markaasi sheegay Cabdi Nasi oo markaasi ka mid ahaa sirdoonka Jubbaland oo ay nizaax luguhu markaasi kaga naafayeen xabsi Jubbaland, markaasi waa godka jilcu ku yaalla, uu kol sii horeysay shir jaraa'id oo Nairobi ku qabtay uu sheegay in xildhibaanadu intaysan geeriyoon ka hor ay ka wada hadleen in kiiskiisa ay geyso golaha shacabka marka ay soo baxday kadib. Si kasta oo xaaladda noqoto, tiirkii cadaaladda ee Soomaaliya ayaa jabay sida la sheego marka ay geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allaha u naxariiste, waxaana warar maanta aanu baahida ay sheegayaan in kiiskeeda ama kursigeeda magaalada Johar loo wareejiyey oo beeshaasi gaaljacayl ay dalbadeen.